halka aad warkaas ka daawanaysaana waa RTN TV si toos ah stuudiyaha magaalada Nairobi. markaana ku soo dhawaada xubintii ganacsiga iyo Fuad Cabdirasaaq Guray. kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xubinta ganacsiga ee warka RTN. dalalka Tanzania iyo Burundi oo wada galay heshiis ganacsiyeed dhinaca dalxiiska sida lagu daabacay majalada arrimaha ganacsiga ka faaloota ee East African. dalalka kale ah Tanzania iyo sidoo kale Burundi ayaa waxa ay wada saxiixdeen heshiis ganacsiyeed ku qotama dhinaca dalxiiska. kulankiis deedaad ee wasiirada labada dal ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tanzania ayaa waxa lagu wada heshiiyay sidii sare loogu qaadi lahaa isla markaana loo tayeyn lahaa dhulka dalxiiska iyo durjoogta ku caanka ah ee labada dal u dhaxeeya. dalka Tanzania ayaa sanadkii hore dalxiiska ka sameeyay dhaqaale gaaray 2.2 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. isku soo wada duubay labada dal ayaa waxa ay heshiiskoodan ku sheegeen in ay xooga ku saari doonaan sidii loo tayeyn lahaa adeegooda dhinaca dalxiiska. dalka Uganda oo la dhaqan geliyay canshuur ay dawladda ku soo rogtay isticmaalayaasha baraha adeega bulshada ee internetka. badi shirkadaha waaweyn ee adeega internetka bixiya ee dalka Uganda ayaa waxa ay sheegeen in macaamiishooda ay ku qasban yihiin bixinta canshuurta cusub ee ay dawladda Uganda ku soo rogtay baraha arrimaha bulshada ee internetka. bishii hore baarlamaanka dalka Uganda ayaa waxa uu meel mariyay hindisa sharciyeed sheegayay in canshuur lagu soo rogo isticmaalayaasha baraha arrimaha bulshada ee internetka. baraha kala ah WhatsApp, Facebook, Twitter, Google, Yahoo Messenger, Instagram, YouTube iyo sidoo kale Skype ayaa ah kuwa isticmaalayaashooda ay ku qasban yihiin bixinta canshuurtaasi taa oo qiimo ahaan gaaraysa 200 oo shilinka Uganda ah maalintii. Uganda oo tirada dadkeedu gaarayaan 41 milyan oo qof ayaa 23.6 milyan oo kamida waxa ay yihiin kuwa isticmaala telefoonka gacanta halka 17 milyan oo kamida 23.6 milyan ay yihiin kuwa iyagu internetka u isticmaala si maalinle ah. daawadayaal waa naga inta xubinta ganacsiga ee warka RTN tan iyo xubinta tan xigta waxaan idinkaga tagayaa nabadiino iyo nooli kulanti. kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Fuad Cabdirasaaq oo inala socodsiinayay xubinta ganacsiga ee warka. daawadayaal halkaad nagala socoteen si toos ah waxay ahayd TV-ga xaruntiisa magaalada Nairobi. wararkii caalamkana intaasan ku soo koobaynaa waxaan idin la socodsiinayay anigoo ah Iglan Saalax iyo anigoo ah Cabdirasaaq Socod. warkan warka xiga intaynu kulmayno anagoo isku duban nabadgelyo. halkani waa RTN.